bal aan laba muqad laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo Falastiin waa maqashaaniyo urur Hamas la yiraahdo Yahuuda jihad kula jiro iska dhiciyo dunida wixii bamyaalay lagu garaacayo wali istifaaciya ururkan ninka sameeyay ee hoggaaminayay hagayay kursi dul saara meel daqaaqdo jirkiisa ma jirin marku wax akhrinayo waraaqda kitaabka quraana wax akhrinaya inaan u dhalay u rogu jiray maalin bay waxay dhaadaan inaan ku dhalay ba saaxday ka gamay si uu rogaabu garan waayo kitaabkii wax akhrinaya waraaqdiisa arabku isku dayay inuu ku rogo meel daqaaqdo arab uu leeyahay maadalik xogga yahuudeed buu hortaagan yahay dhaqtarkiisa ayuu aad aad baad uu tamar darreysay waxaad u baahan tahay nasiino dabeetana wuxuu dhimay masaajidka hal laygeeyo ramadaan bay heday waa caawa soo jeedayaabo waa cibaadaysanaya soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka Israa'il ka kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka maray inta loo soo diray gantaa lagu dhuftay yaani ninkaasi hammu siday jidna intaas u kayay itaalkiisu waa carabka dhaqdhaqaaqaya caqligana wuu qabaa laakiin isma odhan muqcad baatay qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee wuxuu taaganyahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo ummad dhan buu u ahaa maxay hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaat dhan oo jihaad iyo isdifaac iyo wax iska rabaya dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye hammiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansanee mulxidkeeda kutubtan maanta caanka leh isna waa muqcid waa sida ninkaasi oo kale waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University kursigu Newton fadhii jiray waa ninkii fadhiyeyey dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto waa Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo 12 jir uu ku dhacay shalal oo jidhkoo dhami shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin codka mishiinba ka soo saara waana theoretical physics-ka dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo waa ninkan le maxay qadaayadkan lagu tilmaamo meelahan madow ee cirka la sheego the black holes aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan waa aqoonyahanka dunida hoggaaminaya hadalka mishiin baa ka soo saara meel dhaqaaqaysa ma jiro muu soo oranin war muqcad baa tayaan meelina u nooleyne hankiisi wuxuu gaarsiiyay aqoonyahanka dunida hoggaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo isagoo kursiga lagu jiidayo oo arabka aan ka hadlayna bahashatan ay ka hadlinayso idan qofku haduu han leeyahay walow jidhku xidhxidhan yahay oo aanu jirin hanku meel sare u gaarsiiyaa